oo aan ku guuleysto madaxweynaha koonfur galbeed in dugsi qur'aanada madaariista ku yaala degmooyinka koonfur galbeed ay ka kooban tahay macallimiintoodii in aan mashaarkoodii siin doono ardaydan aan laga qaadaynin wax lagu barto qur'aanka afarti sano oo muddoxileedka madaxweynaha koonfur galbeed uu yahay sanad kasto in masaajidada aan ka bedeli doono sajaayadda iyo katiifooyinka masaajidka dhexdooda iyo kitaabada waxaana nasiib u yeeshay anoo soo koobaya inaan halkan ka caddeeyo in haddii hadafkaygii iyo riyadaydii ay ii rumowdo oo ilaahay igu guuleeyo oo aan ku guuleysto madaxweynaha koonfur galbeed in dugsi qur'aanada madaariista ku yaala degmooyinka koonfur galbeed ay ka kooban tahay macallimiintoodii in aan mashaarkoodii siin doono ardaydan aan laga qaadaynin wax lagu barto qur'aanka waxaan kaloon rabaa inaan halkan ka caddeeyo afarti sano oo muddoxileedka madaxweynaha koonfur galbeed uu yahay sanad kasto in masaajidada aan ka bedeli doono sajaayadda iyo katiifooyinka masaajidka dhexdooda iyo kitaabada abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada